محمد حامد أحمد لوشا أو كمدة مشرحين تبارلمان كسومالي لان إسلام مركزين كسو تيدا dad ka daga deegaanada waqooyiga iyo galbeedka caasimada Soomaaliland ee Hargeysa iyo waliba gobolka Gabiley ayaa dadweynaha ku dhaqan degmooyinka gobolka Gabiley hoos yimaado ugu baaqay in ay qaataan kaarka codeynta waxaanu kormeer ku soo maray degmooyinka Wajaale Arabsi iyo Gabiley kormeerkani ayaa waxa ku weelnay Dr. Daawud Abiib Ahmed oo kamid ah musharaxiinta golaha deegaanka Gabiley ee ku haray tartanka isla markaana kamid ah xubin kamid ah golaha dhexe ee xisbiga kulmiye iyo Cabdi Naasir Abu Shande mas'uuliyiintaasi oo dhamaantood ka warbixiyay kormeerkaasi ayaa waxa hadaladoodii kamid ahaa dhamaa waxaan u sheegayaa maanta gobolka Gabiley iyo deegaanka Gabiley oo dhan inay kaarkii maanta si fiican u qaataan iyagu is abaabulaan iyagu isku maamulaan iyagu ay isku dayaan inay qofnimadooda iyo jiritaankooda iyo qaranimadooda iyagu ay ilaaliyaan iyagu ay isku xilqaamaan saasaan isku ognahay saasaan idinka doonayaa saasaanu idinku nimid waxaanu soo kormeernay saddex goobood oo ku yaala Wajaale afar goobood oo Gabiley ah laba goobood oo Arabsiya ah Geesa Sheekh Moldoan soo marnay allay baday imikaanu tegaynaa caraan carka waanu soo marnay xeedho ilaa biyashiinaha dhammaan eeriyadaas oo dhan ilaa shalay ilaa maanta howlgalkii baanu ku jirnaa waxa aanu u soconaa si aanu annaguna hadhow aanu cod uga helo oo aanu u helo dadkii noo codayn lahaa aanu u helo dadkii qofnimada iyo jiritaankooda iyo qarannimadooda ilaalin lahaa iyo qaran si ay taasi inoogu hirgasho haddaba waxa ay ku imanaysaa kaarka maanta muwaadin aad qaadanayso inuu xaq u leeyahay qof inuu qaato kaarkiisa kaasa ayaa muujinaysa in wax doorto lana doorto taasi waa takla cadaynaysa inaad ciddii hoggaanka kuu qaban lahayd eed isku aamin lahayd eed ku seexan lahayd inaad ugu codayso ka codaynta ee qarannimo taas waanu soo marnay meelo kala duwan oo dadku iyagoo faraxsan oo dadnimo ku dheehan tahay wanaagna gacmaha isku haysta ugu jira saf siday u qaadan lahaayeen kaadharkooda dhammaan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland meel kasta oo aanu gaadhi karno waxaanu ku tala jirnaa inaan gaadhno annagoo iska iyo isku maamulay injineer maxamed xamed axmed ahna musharaxa mustaqbalka golaha baarlamaanka oo arrintaasi looga ah liidarka lagu hoggaaminaya aad ayuu u mahadsan yahay siduu noo soo abaabulay mukhtaar nuux ibraahim honkaybal tv gobolka Gabiley.